wareejinayaan waa jaraayaan waayo calool ay leedahay oo hoos oo gudaha u gasho daryeel sameynaysa and can you believe that the kitchen Somaliland are professional I think Somaliland more than Norway markay noqoto the real professional quality wallahi engineer Somali way engineer Somali way ana waxaan ogahay inay ajnabi ku dhex jiro meeshaas ana waxaan ajnabi ma taabanahay kitchenkayga mana isoo diri kartiin so Somali imanes that's beautiful inta sala galla ayay Soomaalida guriga samaysay ku dhahay I cannot have a Bangladesh working with me yes Somali bashis midkale you know midkale I'm paying Somali so if I'm paying waxa rabka shilinkayga inuu guriga Soomaalida aado not inuu Kenya lo diray balaas masha Allah soo qoraa wadanka shilinkaygu inuu aado Somali not Kenya masha Allah soo qoraa kulligii ha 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 ee professional sport bad kan ay weydiin xalay ya sami Soomaali Soomaali ma sameysa oo blumber Soomaali ah san iyaga dadkii waxay ay ku kalsooneen man power ka available ka ah Hargeysa man waxa arkaysa cafeteria cusub ninkeen yaatiya kafee shiilay yaano ah waxa ka bixinayaan ticket waxa immigration paper u sameynayaan $350 siinayaan guriyay u jaarayaan fasaxay siinayaan oo mushaarkiisa I don't understand why you know hatta saahibka Abdirashid Siri saahibka Abdirashid hatta nin Ethiopian u joogo macalla ya shambool ha nin Ethiopian u joogo laakiin fiir anaka waxa lagu dhaliilay weelasheen waxay tahay laakiin Ethiopian waa qaraysa maya aniga nimankan oo catering ka aniga waxaan ku xirnaan aqoon badan u leeyahay inta restoranada iyo hoteelada okay I understand ninkan kenyatiga ah ma goynaayo ugandeeski saacadii soo ku imaana shaqadii qabanaya oo baxaya ma goynaayo yaani in loo soo in wadankiis laga soo kaxeesto kan inta jooga kaliya wuxuu ku xun yahay oo ku qeylaya gab uu ku siiray wuxuu ku leeyahay maxamed baa haysta maanta adiga maxamed ayaa ka cabsoonay in lagu keeno haddii ku dhaw qofkii wuu qufacaya daasi bakii waxa way mid kale hadda qofka ceyrisid for example qof oo wiilashayna hadda dhahdeed gabdhaha in fact they don't do that the best workers were women here in Somaliland gabdhaha aad iyo gabdhaha absolutely wiilka hadda ceyrisid waxna way bartaan waxna may maqlaan way wada ku fiirsan mara koorsiinaysi ku maqlaan yes wiilka hadda dhahdeed you are fired wuu qoslaano because he's not afraid ijaar ma laga rabo gurigiisu aadaya briskiisu waa karsan yahay hadii uu ku wareero magaalada oo shaqo ka waayo baabuurka caanuhu raaca baadiyo aada ayaydiisa u tagaya geel iyo ari u jooga duurka you know is no pressure you know ajib you know baabuurta marti caanaha keenay marti caanaha baabuurta caanaha keenay waa fiirnay waxa baabuur caanaha wado galabtii markuu noqonayo waxa saaran 5-6 dinaa saaran you know why hadii uu ku wareero magaalada oo shaqo la'aan ku dhacdo oo shaxaadka u gooyo oo fikira baabuurka caanaha ku noqonaa wuxuu aadaya ayaydiis geel awoogis war meesho geel meesho soo yar raac hal awr baa la soo siinaya ma hal awr baa la soo siinaya waxa geel oo saxan aan isku caboya buuq buu jiro meesho soo joogo shaqo ka rajcina markuu shaqo helo war soo gal shaqo lagu helo war soo gal laakiin kayaatiga kayaatiga ma sameyn karo waxa keenaysa moogtahay waxa keenayso wadankiisa ma hadda qaraha qofka markuu cabsi u qaban shaqadiisa yana qofka duu cabsi yana cabsi inay jirto waa moogtahay shaqada laga xirnaayo xafiiska shaqaalaha laga yeeray of course dadan giba shir baar dad wuxuu leeyahay ayaa i yeeray oo anaga ku yeernay laba bil waa baqleen intee jirtay ha uu maxamed baa ugu dhacdo habeenkiina hoogaa waan yara salalay oo ha ha okay waan yara salalay waa yara salalay wax la dhig kara telefoon musoo diray hatta fiiri shifta laga rabaa 6 log telefoon musoo diray waxa telefoon soo diri way sadil dhuxu le de xanuun baa hayo de madax ay qarxsanayo waka wax laga qab kar ma leh waa inaa sabatid waayno waliba bashiir adoo tababaray oo tababaray kafiga sida loo sameeyo laba bal baranayay ayuu subaxda meel kale ka soo jeesanaya kafe kale ha markaas waxa dhacay
دي كونتن دولار كودر هاكا سكوت ديما اي شي ضروا حقنا شقال سوان بلابي بها ضروا حقنا بدنا شقال سوان بلابي قلنك الدنبي عندنا قلنك وراك وشقينا وأضروا يسوا عشك تقايا محا قف كورت قف او شقال عيري او عرونا ولغي ماركن هرقيسة براشر مجر دي فيري قلقو هو يديس عمتد ديار إيجار ما لقربه كورنتي إيه غاز ما لقربه قرقة حتى هدوه تقع صوت جيفة لغو بير ألويدينا لغو بير أجيفتها شقة داوة ها شقة دي ها دي شقة دي شقة حمبة نقطونا أساق من ناحية أنا حمى دي من ناحية أيكا ونيو السلام يا هدو زمزم سلام يدون إيقو السلام يا زمزم وكم بقلي ساحل كاسوة فلاور رضي وبحيا الويسو التورة يعاونا الفلاور يوبح really, really, that's very good. Markaniyo gul doorashada gul baan idin rajaynayaa kulligiin in ay nabad ku dhamaato waxaan iska hadlayaa wad maqasho adiga imika nooga sheekeynay yiri ku qurba joogto ma hadlay anaga war raaxaysanayna waayaka waayaa waxaan jecelanahay doorashada la sii wado aan maleenayaa maxaa la campaign campaign inuu la open no socdo dhaqaalaha oo dhaqaalaha maan fi dhaqaalaha mid kale waxa dareemaysaa in maashada inay xogaa kor u kacday laakiin dollarka laftigiisa kor u kacayo sarifka kor u kacayo laakiin cash badan oo wareegaya tas lacag badan ay isdaba wareegayso buuqa waxa wada laakiin waxa weyn markaan joogo London iyo Columbus Ohio Columbus karreb Columbus karreb makay waxay soo masuurayaan waxay cidii ku dagaalamayaan waxay soo masuurayaan labada madaxweynayaasha oo mid laga tartan badan yahay kan kalena uu daalan yahay wajiga ka bedelanayaan koox waxa ka dhigaan urud badan yahay koox waxa ka dhigaan inuu socon karin yaani shaatir oo iska waaye waa iska comedy laakiin fear mongering waxa la dhaho waxa sameeynooyo qurbo joogta oo idinka ma dareemaysaa waxa waraaxaysanaysa qurbo joogta hadaan buu sheegay waxaan leeyahay there is no problem here problem inika waaye inta waxa arkaysaa labada olole iyo labada campaign rag ka imaade oo isku xaafad ah oo calaamadii kala jaad ka ahay kala wato oo ha kala istagaalay saana dhacday waxa ma ka jiraan hu haa wax ka jira bashiro gabar baa tiri su'aal baan u qabaa intaanad bixin waa soo qabtay balaanayaga su'aasheedii soo dhow amran amaadu amaasantahay bashiir waxaan ku weydiinayaa waxaan ku soo gaaray madbaxa ma waddankii waa madbax laga dhex sameynaya miya su'aasha jawaabteeda intaanu ku siin brogaraamka dhan baa ku dhaafay yacni adano si loogu soo celiyo waa xumaan khalad baa dareentay laakiin waa dhex galo intuuna ka jawaabin madbakh waxaa jiray aanu outdoor la yiraahdo oo bashiir gurigiisa laga yaabo inaad caalamka ka daawateen oo dad badan xiiseynayeen kan waxa weeye baabuur guri ah ayna hore u daawatay mooyaane kii labaad baanu wadnaa oo bashiir baa wada kii hore waxaa la yiraahdaa ehel oo barnaamijkii aan soo hore u soo deynay aniga bashiir waa guri madbakhiisii hurdadiisii muusigiisii cuntadiisii arooskii kan laakiin uu ka duwan yahay kan waa laba hurda iyo fadhi waa guri socda marba meel tegaya oo madbakhii leh halka intaasaan ku sii marka haddaad u jawaabaysa bashiir soo dhow waxa waaye walaal waa anaa waxaan lahaa camper marka dad badan aan ahayn waaye ka kristanina waxaanaas mabaxna kiri ma aha is very personal aniga asxaabteeda iyo iskale gogasheedii taalo marka kiri ma aha mana la kiraysan karo mana lagu amaahin karo marka waxaa meesha iiga soo baxay marka fursad opportunity on ku design gareeyo wax u roon dadkii wax kareysan jiray so I built galool mobile home oo laba guri ah laba qol ah sorry laba qol kitchen rooftop iyo shower iyo toilet leh marka waa la jiidayaa 12 lagood uu leeyahay 4 times a year al dhaqaajinaya January, February, March wuxuu joogaa Barbara Beach. April, May, June wuxuu joogaa Gabeley dusheeda meel oo la dhaho magaalo Bulaale oo beer iyo restaurant isku xiran waaye. July, August, September wuxuu joogaa daaqada Borama meel la dhaho.
een oo boor muddasheeda ah soo boor ma hoos aad imaanayso macnaha 3 months meesha soo fadhinaya the last 3 months next year insha Allah which is October November December wuxuu imaan doonaa qol caday beer ay leeyihiin hawd iyo hargeysa restaurantkeeda marka the design is that the design is that you can make coffee and teas or even though you have a kitchen and fridges and freezers laakin meel aad cunno aad ka soo cuni karto in ku dhowdahay marka lamaanayaasha isguursanaayo oo xalay amal isguursada aanay bari iimaan karo for a week or two nina ay weydiiyey wuxuu dhahay qofka joogta holidayda ku imaanaysa seasonka America UK Australia soo kama kirinis ma kama kirina indhayna markaas mu kirina markaas halis markaas waxa maya dibki jira waxay tahay dawa shiish igoo tay imaanayaan marka lamaanaha isguursanaayo oo waliba local ah they must be very local waxa dhici karta wiilki inuu ka imaado America I don't care as long as gabadha ay from local ay tahay that's okay they can qualify if they can pay for the week cost marka iyaga maxaa ugu jira waxa ugu jira welcome drink in la soo dhaweeyo oo sidii hotel oo kale maxaa ugu jira kale 24 hour guardian inuu police hubaysan oo ilaalinayo dhugooda iyo gaariga ay wataan iyo service every day in loo soo diro telefoon oo dhaho imisa meeqa saacad doonaysa in lagu nadiifiyo sariirtaada lagu goglo marada laga bedelo shukumaanada lagu bedelo there is a box outside oo loogu talagalay inay soo tuuraan qashin hadii ay laundry waxaas loo sameeynaayo marka I have the facility in that marka keyga ii badbaaday marka ehel wuxuu noqonayaa mid aan la oran karin deymi iyaga kareey iyo iga iibi ma imaanays ehel meega marba la rugno in la weeyo naga iibi ehel waa ku raaxaysanaa ehel ma kareyno meelna kuma tagno anaga ku raaxaysanaa you know sadax qof oo jiif yaa la soco asiga laftigiisa ha yaraado waxa uu saaxanay balagubada aanay aadi maxamed waka laakiin fiiri zamzam can you know and goobaha uu yaalo iyada ma jecelo hadda iimaanay laakiin waxa iimaanay after the 13th of November zamzam is coming I'm sure about that I know why she's coming zamzam is number 1 waa ehel iyo yagrool bu wasaaraya waxaan zamzam camp baan waliba fariisinaya insha Allah zamzam camp way taqaan meeshaani ha okay sa marka madbaxa wuxuu ahaa kitchen loo sameenayo mobile home that's it maa waxaan tagnay oo adeeg meshi organic food lagu gadaayo new aad baan u xiiseynay meesha magaced waxaan kasoo gatay grocery waxaa muxuuga yaal markaa aniga markaa muxuuga markaa ku dhahay ka yarka u yarahanay muxuuga waxa xoggan muxuuga san u rafaadsan wuxuu Ethiopian muxuuga ah ma rabno waxa lagu soo qoray shirka noqonay ka waran wallahi 50% Ethiopian ki maada ka wadhe boqolkiiba konton waa xaqid waa qalid waa dubka ka qaad waxa ka soo haraayo half of it because waxa lagu soo qoray Bashiir oo Hargeysa muxuug ma laga helaa muxuug Ethiopia ay iibsanina only muxuug from Caliyaara laakiin Bashiir waxa inuu ogeyn muxuug waa sida buucbuuc muxuug biyo ma baxda haddii baadaysid for example hadda u baalan deganahay ilaa iyo waa dhul gawaan ah kama baxayo laakiin bacaadka galbeedka bacaad u jecel laakiin hadda xamar ka dalbado fiiri hadda xamar ka dalbado caawa baridi hadda la soo saaraya next day I have very simple yeah ana baa yaamabe xiyan ka dalbado muqdisho I think waxa ka dalbada u maleynaya jimco sabti waxa isoo dhacay text oo la leeyahay ka doona meeshaas wow markaas aan waxaan dhahay waxaan dhahay alaaba ii haysiin yes goorma meesha furanta after 20 minutes we close baray idii maanana maanta waxa ka soo qaatay ma sha Allah look at that amran markaas aan intay
ولي وحان كير محا إقربتان العقا وحالي نو العقل كان مربو Can you believe that? Online, business online أو اسكو حراي نيروبي مقدشو جبوتي برعو بربرا هرقيسة Like Amazon.com Can you, you can order anything you want مركان سريد مع سركة دلبان It was here in 48 hours تجيلة جوهر يوحى وفي عن مركة هذه سيل معصرة تجيل كالي كنا جوهر وكذا فريسا وحاس وحكا كذا يسا جوهر وحكل هذا هاي we don't sell less than 20 liters oh okay that's good and you get 72 hours so مريسا وجعل لكن برعضة البرجة كعلم وضع معسرون بايا الحقي له محمد بن علي صدرة وين ذي كم ده تقول معسر ذا يسوي حتى كده محمد محمد علي صدرة واحد جو قد محلها last time أنا وحن أذي جي حاو سعيد حاو أي حاو أنا وكاتك يا انت تجين امرا ما جكاد وبحنيد من سوودن كاد وبحنيد ما حد وما ست اميره ويا سوركي سور خلاص صار انا امير هذا كرتي ما شاء الله مركا ما حد وبحنيد ها في مطبخ بحر اللي ما قرن صار رجل بيتك او اقل كفديق اللي قد حديثي او باسكي او الكريم هو يا نخد اللي قلنا كوكا كلنا عنتي لو سميسنا ميسك عنتي لو عنتي سميسنا فما اركن وا ايزي وبوحا وبشير بابا سميه بعد الكوره يا كاس الربي مركا اساسا ويدي نفسك افريكا لا سي قلتي مركا هيا وبوحا كاس مركا سويلا بشير ما يبغى شيء يعني كي جوري فديك ما رتا مركي فديك اللي وين سينا ما رتا سيدي جوريها ما رتا أنا قاعد هاوسس كان فديك وين هاي وبنان يا فديك وبنان فدي بس يا مطبخ ماشي عن تلو كرنا نحلة إتعالو كاسا yes it's outdoor barbecue ما شاء الله كاسا أنت ذا كرنا أنت ذا كرنا سا بليت يا شا ماشي على هرجيزة can do all of these things even picture كذا أوصل درت حتى هواي سمينا يعني اوكي ميسك الغوص من ايا ميسك كانسنسا they do the وحلا دهم ها they will do the حنا هنا بلاتر يس اتس باربيكيو بلاتر في الغوص كركه لقى سعرها وكا دكتور هوس في الصبح دكتور هوس في الصبح على اركين هذو غاس يا هذو كرنتي يا وفي هذا على اركين يس يس اكزاكتلي يس ات كان بي دون هير ايزلي اند اتس تشيبر اس ويل والله اوكي ثانك يو إسكش كاوزا مانا يساء عن إسلام مشينا وانت هذا تقين علي با يريد فكرة بارد كنتر صنية علي سولو أدبان دي سلامي يا بشير أدبان لغاقات يا مرتي ده كله شكت ودمان أدبان سلامي يا أدبان غفر حسان يا بشير وما انت عالكا كهالا يد الحيس كيسي يا غاري كيسان داودا وحان داودا وحان فكرة ده نكسو درسالة وحا هيد وحبادن با عنتادة دادخو صبادي كتين عنتويا مع معانو عافمال لي dadkii waxa baabiyay bahal Coca-Cola iyo Fanta iyo qashin dadkii kaliya laga wada haya wacyi gelin sharaabka ah wadankii waxa uu bilaabay dadkii bahal Coca-Cola afka la taagayaan maalmo hindiya loo si wada way aan bashir uu ka dhacay waxaan maleenayaa banaanka jaagna wan arkayay khadka saadciif aha niyow ta Coca-Cola da imikaad arbaabayso even magaceeda ayaan ku suusayaa mugtahay intaka ya magaceeda even ka suusayaa Coca-Cola da Afrika laga cabo anigu ku celiyo gaar ahaan ay sameeyso shirkadan dowlad ka hadlaysa Simba maalada soo qora magacbay leedahay I'm nothing to do against business code ilaahay oo barakeeyo that's not macnaheeda ma waxa weeye they are not original original ma وفيك بر أولي بقى half of them لو سمعيو دولات كإثيوبيا سم لقى سمعيو مارتيلا كانوا مكسيكو
waxay ku daraan normally qaad dhalada interleg ee yar ee kookada adduunka waa lix qaado oo sokora ku jirta, iyada waxa ku jirta 14 malqacad ama qaado oo sokora kugu celiya. Laakiin flavorkii qaaliga ahaa uu ka baxay aysidkan yar unbaa lagugu badiyey flavor kooka ah. Haddaad kookadan originalka dhalada ah ee haddaad keento halkan caawa ka iibsato Oslo, ood ka iibsato dukaanka Norwegia, ma sheegayo dukaanka Pakistaanka ee beenta ah, even kooka in here a very careful Arabta meelaha qaar Egyptian kooka la keena, waana la ogyahay inay ajnabiga cabayaan, waa la yara tasgiriya, waxa la arkay inayna waxba ku dhimanayn, laakiin they don't care kelyahooda garaysa. Haddaad kiviga tukaan la yiraahdo halkana Norwegian leeyahay dhalada kooka iyo dhalada Hargeysa lagu sameeyaa maxamar.